kaydka kumanaan heesood madadaalooyin iyo murti lagu hagi jiray laguna hanuunin jiray bulshada waagii bari samaadka ayaa ilaa iyo hadda Soomaalida u ah hanti suugaaneed oo la aaminsan yahay inay tahay midda ugu qaalisan. Fankii ugu fiicnaa Soomaalida oo intiisa badan lagu taageerayo qorshe dowladood oo taabagal ah waxa uu hirgalay intii u dhaxaysay sanadihii 1907-kii ilaa 1909-kii. Waxaana hormuud ka ahaa kooxo ay ka mid yihiin hoobalada Waaberi oo ilaa iyo hadda magac ahaan jira, laakiin la tilmaamay in aanay lahayn wax soo saarkii taariikhda galay ee fanaaniinta iyo abwaanadii hore. Agaasimaha maamulka Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka Maxamed Xasan Barrow iyo Maxamuud Maxamed Xasan Xeebow ayaa ka sheekeynaya xusuustoodii fanka iyo doorkii ay ku lahaayeen hoobalada Waaberi. Waaberi waxay ahayd iftiinka geeska bari ee Afrika ka baxa hoobalada Waaberi buu ahaa. Waaberi waxay ahayd meesha dal jacaylka wadaninimada af Soomaaliga qadiimiga ah aan ka bartay bay ahayd. Aniga lafteyda kula hadlayo dadkana barti jiray, anagana iyaga gudbin jiray. Wadani ma jira, hadduu jira hoobalada Waaberi buu ahaa. Wixii ka waaweynaayna ayaga unbaa baray, wixii joogna ayagaa baray. Wadanka inuu wadanka yahay, wadanka in la jeclaadana ay iska xaqba tahay, Waaberi baana bartay anaga. Waaberi baana bartay inay dalkooda jeclaadaan dadka, inay dowlad jeclaadaan iyagaa bartay. Haddaad aragto ololihii reer miyiga dadka yaa wax baray, war idaacadaan ka baraynay dadka, waxaan la qorto af Soomaaliga la qorto idaacadaa laga barayay dadka. Horta Waaberi waxaa la isku oran jiray fanaaniinta Soomaaliyeed inta ugu wanaagsan ee la soo xulay ayaa kooxdii qaranka Waaberi ahaa. Waa runta waqti dahabi buu ahaa waqtigaas, waqti la heli karana ma maama waxaa jirtay aan maqli jiray oo ah duni horey ugu wanaagsantay duni gadaal oo xun. Waxaa keenay waxa weyna suugaan hufan ahayd, suugaanta lagu heysayo iyo cod hufan, laxamada la saaray heesaha laxama hufan ay ahayd. Horta fanaaniintu waagaa jirtay waxay ahayd halkan kasta oo Soomaali ay soo marto, gobnimo doonka ha ahaato, halkankii af Soomaali ha ahaado, halgamadii bulshada Soomaalida ay soo mareen hormuud bay u ahaayeen. Yuusuf Maxamed Maxamuud Xaybaro waa agaasimaha wax soo saarka Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka, waxaana uu ka warbixinayaa qorshihiisa maadaama dhowaan loo magacaabay mas-uuliyaddaasi. Wax badan baan runtii rajaynayaa inaan wax ka bedelno, ama haddii aanu taakulo u helno wanaagsanaan doono. Runtii kooxdu waa koox qiimo leh, waqti badan soo shaqaysay. Intii burburka ka bacdina duruufo kala duwan bay ku soo shaqeeyeen, marxalado kala duwan bay ku soo shaqeeyeen. Mararka qaarkii mushahar la-aan bay qaarkood ku soo shaqeeyeen intooda badani, xilliyada qaarkood. Inkastoo hadda kooxdu runtii dadka joogaa boqolkiiba 95 ay mushahar qaataan, marka kooxdu waxay macna sameynaysaa oo runtii shaqadeedii iyo wixii looga bartay ay qaban kartaa laba waxyaalood. Marka hesho fanku sida guud morali buu ku shaqeeyaa. Fanku haddaanu morali helinin, ama private ahaado ama dowli ha ahaado, ma shaqeyn karo. Marka kow, haddii aanu helo moralkii dowladda, horta inkastoo hadda wasiirka wasaaradda warfaafinta oo runtii isaguna moral fiican la siiyey, shaqo wanaagsan hadda nala wada, madaxweynaha oo kale hadda Waaberi u heelan inuu wax la qabto. Haddii intaasi isugu kaayo dambe dhacdo, wax badan baanu ka bedeli karaynaa. Waxaana runtii aniga ka maamul ahaan aan ku dadaalayaa inaan soo celiyo hanaankii iyo habkii u shaqan jirtay hoobalada Waaberi. Waaberi waxa ay qayb laxaadle ka qaadatay baraarujinta bulshada, suugaantooduna waxay ahayd mid xumaha reebta, wanaagga diinta iyo dhaqankana dhiirigelisa. Waxaa loo adeegsan jiray wacyigelin lagula dagaalamo wax ka soo sababa dib u dhac dadweyne iyo dowladnimo. Anuusano waan idin lahaynaa isorin mayne, halka waxaad u timaadeen aan hagar lahaynba caawaad naga helaysaa. Waaberi wax laga sheekayn kara maaha. Golaha Murtida iyo Madadaalada Waaberi buu ku dhisnaa. Waaberidii hore waxaa caawinayay waqtiga oo lagu xasuusto xilli xasilooni siyaasadeed, mid dhaqaale iyo midna abinimo ay ka jirtay dalka Soomaaliya. Waqtiga waxaa loo yaqaanay waqtiga dahabiga ah. Waqtigaa dahabiga ah ma ahayn keliya waqti maalmo tegey oo laga quustay, laakiin waa rajada Soomaaliyeed oo la sugayo inay soo noqoto. Halka iminka howlkan aan taaganahay ee muuqdaana waa tiyaatarka qaranka oo qayb ka noqonaya qorshaha dib u soo kabashada Soomaaliya.
نور الدين علوشوق يونيفرسال تي في مقدشو.